wafdigan oo isugu jiray saraakiil dowladda ah iyo hogaamada kuliyadaha jaamacadda boosaaso farceeda garoowe ayaa ujeedada socdaalkoodu ahaa wacyigelin loo sameeyo ardayda dugsiga sare iyo kan hoose dhexe ee degmada Shaxda, iyadoo dhinaca kale wafdigu ay u kuurgaleen xaaladaha waxbarasho ee degmada iyo baahiyaha kale ee ay qabaan bulshada halkaas ku nool. Dhibanka jaamacadda ayaa dhinaca kale maamulka dugsiga sare ee Shaxda guddoonsiiyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee laga qaaday dugsiyada Puntland ilaa sanadkii 2010-kii, ka oo wax badan ka anfacaya ardayda imtixaanka sanadkan u fariisanaya. Maamulka degmada kan dugsiga sare ee Shaxda iyo ardayda ayay wafdigu kula kulmeen dugsiga sare ee degmadaasi. Maamulaha iskuulka Yaasiin Muuse Warsame ayaana wafdiga soo dhoweeyey. Waxaan ku soo dhoweynaynaa dugsiga hoose dhexe sare ee Shaxda ayaan ku soo dhoweynaynaa. Ardaydu laba gelin la weeye ama saddex gelin laba mar bay noqotaa. Adeer meesha gelin ka mid ah oo ardo badan ay maqan tahay ayaa jooga. Sidaad arkaysaan, ardayda saddex goor waxaa badnaa gabdhaha. Dr. Cabdifataax Yuusuf Guuleed oo ah hoggaanka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Boosaaso ayaa ardayda u sharaxay kuliyadaha jaamacaddu bixiso iyo fursadaha ardaydani u haystaan imtixaanka kadib ku biirista jaamacaddaasi. waxa weeye jaamacadda waxaan rabaa inaan idiin sheego waxyaalaha ka baxa kuliyadaha ka baxa ama faculty hadba saa u garanaysaan. Jaamacaddu waxay bixisaa kuliyado kala duwan oo ay ka mid yihiin faculty of health science waxa la yiraahdo, qaybta caafimaadka oo ah qaybta anigu aan maamulo, iyada waxay sii bixisaa qaybta nutritionka nafaqeynta, qaybta fayadhowrka guud, qaybta nursingka ama kalkaalisooyinka. Okay, waan jeclahay inay gabdhuhu kusoo biiraan gaar ahaan qaybta kalkaalisooyinka oo ah wax deegaankan aad loogaga baahan yahay, qaybta umulisooyinka oo iyadana wax muhiim in gaar ahaynoo leh, pharmacy qaybta dawooyinka, qaybta shaybaarada sidoo kale medical laboratory waxa la yiraahdo qaybta shaybaarka oo iyadana aan ogahay inay Shaxdu baahi saaid u qabto, qayb la yiraahdo social sciences oo ay ka mid yihiin maxay department of community development oo iyadana muhiim Soomaalida oo dhan u ah inagana si gaar ah inoogu waxay rashaada daatihiin aad ugu baahan tihiin oo ah maxay horumarinta maxay bulshada. Waxaanu jeclaysanay intaan macalimiinta soo kaxayn lahayn inaan keenno dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa qaybaha jaamacadda mataqaanayeen ee maamulaya si ay xogta saxda u heshaan. maxamed maxamuud yuusuf oo ah madaxa kuliyadda ganacsiga casriga ah ee jaamacadda iyo khubaradii kale ee la socday ayaa ardayda iyana u sharaxay astaamaha laga doonayo si ay imtixaanka guulo uga soo hoyaan. suldaan siciid guuleed muuse oo ah isinka guud ee degmada ayaa tilmaamay in booqashada wafdigani ahmiyad gaar ah u leedahay deegaanka iyo ardayda wax ka barata, isagoona ardayda u soo jeediyey inay qaataan duruusta kooban ee deegaankan dadka ku noolaadaanahay. Igsigayaga waxbarasho waxaad garanaysaan lix sannadood gudahood ama siddeed sano maximo ugu horeyn inaanu elementary ka soo qaadnay secondary iskuulaalka ugu dambeeyana maanta mareen. ugu dambeyntii wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland Nuur Axmed Yuusuf uu wafdigan hogaaminayay ayaa ardayda la hadlay. waxaa maanta laynasiiyey darsi aydan weligiin layna siin, yacni wacyigelin baa layna siiyey. qaata macalimiintuna waxaan ka codsanayaa iyadoo daabacan inaad u soo dhiibtaan oo subax kasta isha ku dhuftaan say maskaxda uga ahayaan. aad baan uka ahaan lahaa arrintaasina. waxaan kaloo jeclahay halka waxaa ku jira imtixaanadii siddeed sano la gelayay, wuxuu waa isku mid, waa isku duruus, waxaa suurta su-aal halkaa ku jira inay beri imtixaanka yimaadaan, waa wax isku mida. 12-ka bisha dambe baa imtixaanku bilaabanayaa, maxaa halay 12-ka, yacni imtixaanada in jawdiga xoog loo saaro. degmadan oo la aasaasay sanadkii 2004-tii waxay ka mid tahay degmooyinka sida xawliga koritaanka dhisme u samaynaya, waxaana taas garab socda kobaca ay ka samaynayso dhinacyada adeegyada bulshada oo waxbarashadu ugu horeyso, inkastoo dadka deegaanku ay baahiyo badan ka cabanayaan. maxamed maxamed xaliye, Puntland TV.